هذا قدوميها حلك لقى قاضي تابد عبد محمد أي واحد على سوشي جيا إن مران كده شايلين على مقام كمجرد مقدسه وهو انتهاي وحيابها وصواب صدي سيدا الشيء فلقياش السياسة مقدسه تابد أي حال يسوع على مساري قدوميها جوال كبرادر أي دورتين تضبيه توندق مويدات كلا ولا شيء إن يهين هالدور كجوال كبرادر وحال شيء إنه هانا يقدوميها كميل جار كايل لبلا سنة سوسة حتى كهرمانتو عن حلك الله يقادين وربحين تنا ينكوي إن تاريخ دا قدومية حلك الله يقادي يوحي أبيه أسرة جلالي سيال كي بلاد وحافيز كشوقي قدومية هراء جبل كبنادر أهانا ماير كمجال دا مقدشو وحصول نقطة حجين كأجاس كحافيز كمدحويني هراء حسن الشيخ محمود وسياسة هان سلانك وكسوف ولي تابد عبد محمد waxaa daweyn loo magacaabay madaxda safaaradda Soomaalida ee dalka Mareykanka 6 abril ayuu magaciisa ku soo baxay Taabid Cabdi Maxamed wareegta madaxweyne oo loo magacaabay gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa caasimadda Muqdisho wuxuu u muuqday mid si dhow saaxiib loo ah hoggaanka dalka waxa si gaar ah farta loogu gudi jiray inuu ka mid yahay ragga u dhawreysay wasaare Xasan Cali Khayre waxa uu ka soo muuqday shirar gaar ah oo ay ka mid ahaayeen kii golaha wasiirada oo aan looga baran ay ka soo muuqdaan gudoomiyashii hore ee gobolka Banaadir Taabid Cabdi Maxamed waxa uu si furfurnaan ku soo galay siyaasadda dabacsanaantiisa dadweynaha iyo kulamada badan ee uu ka qayb galo waxay fura u noqdeen in uu muddo kooban uu taageero leh xaalad ku yeesho shacabka magaalada Muqdisho dhalinyarada ayaa u arkay door muuqda oo lagu soo kordhiyo hayaanka dhalinta ee wax ka qabashada dalka wuxuu dhex galay shacabka waxaana fagaarayaal badan ka soo muuqday isagoo ilaala la'aan shacabka dhex lugaynaya waxina soo dadajisay inuu si laba kaco taageeraysa shacabka 9 bilood oo xafiiska uu joogay wuxuu degmooyinka gobolka Banaadir u magacaabay dhalinyaro inay noqdaan madaxda degmooyinkaasi wuxuuna si dhow la socday dayarta oo si gaar ah u xilisaga saaray wadooyin dhowr ah ayuu furay waxa uu lugayay xiliyo gudcur habeena oo uu booqanayay ciidamada amaanka sugaya iyo shacab dayara dibaatooyin intuu xafiiska joogay ay ka dhacay Muqdisho oo dilal iyo qaraxyo ka mid ahaayeen waxa jawaabta uu ka bixiyay dad badan oo arkeen tii haboonayd astaanta gaduudan ee gacanta ugu xiran ayaa ka mid ah dareenkiisa qofeed oo si gaar ah loogu amaanay inuu xasuustay xasuuqii 14-kii Oktoobar dad badan oo Soomaali ah oo caruur iyo haween iyo dayar isugu jira ayuu u fidiyay gargaar dibadda oo lagu amaanay in inta jilicsan uu jilbaha u dhigay wax kasta waxay isbedelay xiriirka xukuumadda uu la lahaa oo gaabis noqday kadib markuu ku dhawaaqay inuu qabanayo shiweyna dadka Banaadir uga arinsanayaan nabadda iyo dib u heshiisinta loogana hadlayo maqaamka ay yeelanayso gobolka Banaadir waa la baajiyay shirkaasi laakiin mar kale uu sheegay in la qabanayo waxay ba salaabsatay in isaga ku dhisa xilka uu ku wayo sida ay tilmaamayaan falanqeyaasha siyaasadda la socda wareegta ayaa lagu bedelay Taabid Cabdi Maxamed waxaan lagu magacaabay xilkii uu hayay wasiirka warfaafinta ee xukuumadda injineer Cabdiraxmaan Yiriso oo hadda noqonaya gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa caasimadda Muqdisho dad badan ayaa isweydiinaya waxa soo dadajiyay xilka qaadista maamulka gobolka Banaadir oo madaxweyne kasta ugu yaraan 2 ama 4 uu magacaabo inta uu xilka hayo